baarlamaanka Puntland maanta waxay ka hadleen arrinta Sool iyo Tukaraq oo Soomaaliland ay dhawaan kala wareegtay Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa garweyn naga soo diray wariyahayaga Ayuub Cabdikariin Cali. Baarlamaanka Puntland oo kulan ku yeeshay xaruntooda Garoowe ayaa si buuxda u taageeray go'aanka xukuumadda Puntland ay ka qaadatay duulaanka Soomaaliland ku qabsatay deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Baarlamaanka go'aan soo saaray ayaa guddi u saaray xoreynta gobolka Sool, waxaana dhammaan shacabka reer Puntland ku wargeliyeen inay ka qayb qaataan dagaalka lagu soo celinayo deegaanada ay Soomaaliland ka qabsatay Puntland. Ujeeddo war saxaafadeed kulan wada tashi iyo xog wareysi ay yeesheen xubnaha golaha wakiilada Puntland ee ku sugan caasimadda Garoowe 17-kii bishii 1-2018, kaasoo lagaga tashanayay xaaladda colaadeed ee ka dhalatay duulaankii uu ku soo qaaday maamulka Soomaaliland 8-kii bishii 1-2018. Dood iyo falanqeyd dheer ka bacdi waxaa la isla qaatay qodobadan hoos ku qoran: 1. In la taageero warshaha xukuumadda Puntland ay ugu jirto difaaca iyo sugidda amniga dhulka sida uu qabo qodobka 7 ee dastuurka Puntland. In baarlamaanka Puntland si dhow ula socdo xaaladda difaaca dalka, waxaana loo magacaabay guddi gaar ah. 3. Waxaa muwaadiniinta Puntland ku wargelinaynaa inay ka qayb qaadashada difaaca dalku yahay waajib dastuuri ah, sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo reer Puntland ah, meel kasta uu joogo, ka qayb qaadashada difaaca dalka Puntland. 4. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, iyo cid kasta oo danaysa amniga iyo nabadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in aanay Puntland diyaar u ahayn duulaan iyo colaad abuur, kana shaqaynayso nabadda iyo daris wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo xasiloonida Geeska Afrika. Hase yeeshee, ay waajib dastuuriga ku tahay difaaca ilaalinta dhulkeeda iyo muwaadiniinteeda sida shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dawliga ay qabaan. Sidaa darteed, wixii dhibaato iyo cawaaqximo ka dhasha duulaankaas uu mas-uuliyaddeeda qaadayo maamulka Soomaaliland. Arrintaas waxa weeye, waxaan maanta u bandhigaynaa saxaafaddana u gelinaynaa in ummaddu ogaato duulaankan oo marar badan Soomaaliland soo qaaday, muddada badanna ay ku soo qaaday xuduudaha Puntland, dadka Puntland ee dib ku haysay in badan oo loo dulqaadanayay dulqaadkii wuxuu maraya in ay yiraahdaan meelna celisaa ma jirto, Puntland meeshaan duulaan tagi kareena. Waxaan markaa dowladda, xukuumadda Puntland, madaxweynuhu ugu horeeyo, waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay waajib dastuuri tahay inay arrintaas meel mariyaan, difaacaan dalka qaybihiisa hadhay, xuduudihiisa dhammaantood. Shirkani maanta wuxuu ku saabsan yahay arrintaas. Waxaan leenahay muslimo maqla, Ilaahu waad aragtaa wixii halkaa ka yimaada, inay mas-uuliyaddeeda leeyihiin maamulka Soomaaliland oo ku mashquulay duulaanka iyo dhibaateynta guud ahaan Soomaali, gaar ahaan Puntland. Arrinkaasi waxa weeye, wixii naga waajiba waa ka qaadanaynaa, baarlamaankuna sidaas uu ku taageerayaan la soconaynaa. Ayuub Cabdikariin Cali, Soomaali Cable TV, Garoowe.